ka duugsigan anaga maalintan imaanayne wax aan kala ka seenay iyo waxaan aqaan midna ma lahayn gabadhii baa hor u sii sheegay ilaa sida iyada ah macalinka muddo dheer wuxuu ku bixiyay inuu noo samro oo waxna baro ilaahayna heer uu ka gaarsiiyey qeyr allaha siiyo ajir iyo xasanaad allah ka siiyo isagii intay dhashay macalinkeen qeyr allaha siiyo muddo badan buu nala soo xarbiyey muddo badan buu waxna soo baray muddo badan buu noo soo samray annaka hadda walaalaheena muslimiinta waxaan ka baryahayna guryihii gabdhaha ka hadleen inay macalimiinta noola kordhiyo macalin waan kordhisan karnaa macalimiinta way noo tuuran yihiin ilma waxbarashale waan qabnaa waxaan na haleysa oon waxba aan u qabsan lana tabaryari maanta heer sare ayuu joogaa maasha allah ilaahay baa maadaa iska leh marka codsi yarun baa meeshan ka dhiiban rabaa waad u jeediin meesha aan casharka ku qaadanno waa galaasyadan oo noocan kamooraha ah waxaan ka codsanaynaa galaasi walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan galaasi waynagu yaryihiin aan casharka ku qaadanayna ilaa 3 fasal 4 fasal waaye ciyaal baa iskula dhigannaa meesha annagoo casharka ku jirna ciyaalka noogu imaadaan macalinkii waa nagu keli isaga keligiisa siday walaalaha horey sheegeen haddii safar aado ama uu xanuunsado ama arrin kale ay ku dhacdo cashir la-aan waay maanta cashir ma qaadanayno maasha allah ilaah baa mahad iska leh dugsigan heer waxaan soo gaarnay maalintii aan soo marnay hal aayad bas la qaato oo cashir ah maantana waxaan joognaa maalintii inaan qaadanno bog oo taxfiid qur-aan kor laga xifdinayo 114 alxamdulilah inaan dhammaynana waan rajaynaynaa niyo fiicanaan qabnaa waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel ay joogaan rag iyo dumar culimo iyo caamo dal iyo dibad meel kasta ay joogaan inay diinta ilaahay nala xoojiyaan inay kor noogula qaadaan waxaa kaloon baaq u jeedinay gabdhaha muslimiinta meel kasta ay joogaan diinta ilaahay inay kor u qaadaan inaysan isdhiin waad maamowdo waxma baran kartid annaga waxaa naga mid maamooyin 70 jir ah oo ayagoo 70 sano jiraan alfaxmaale loo bilaabay kuwa geeriyooda iyo kuwa hadda noolba inta ka dhexleh maasha allah heer waxay soo gaareen fartooda ay hadda ku qorayaan casharka ay madax ka akhrinaya waa maamo 70 jir ah ha isdhiin walaashayda muslimada waad duqowda waad gabowda waqti uma haysid annaga cilmo iyo rag iyo wax walba anagu xiran oon kasoo tagnaa oo waqtiga yaroon hurdi iyo wax noocaas aan ka faa'iidaysan lehnaan diinta ilaahay ku bixinaa gabdha waxaan u malaynay shan iyo koowaad mid baa kor jirtaay ani aan dhalay baa hadda ku jiraan dugsiga alxamdulilah intaan waanu ku soo daba jiita maayo hadda meeshii aan rabana waan ka gaaray wax walba ii kala bayaamo alxamdulilah magaalada bangal gaar ahaan waxaa akhristaa madarasada shaafici maxaa u malayn dugsigan markaan bilaabayna wax aan kala ka seyna ma jirto ani maalintan bilaabaya 3 dhal baan ahaa maantana 9 dhal baan yahay intaasi akhrisanaya maalinta aan bilaabaya macalinkii dugsiga ii bilaabay dhaawax maale soo qor buu idhahe dhaawax maale soo qor markuu idhahaan aan hujuf u yaalo hujuf u yaalo idoo aamooda babas oo baalalaa macalinku dhiibo macalin hoo ii saxaan dheh macalinka markuu saa u firiyu dhe waxaan aadaa tira waxaan yaa kuu dirsado idha macalinkii kaasaana macalin aadaa tira ii dheg waa khasaarta meeshaasaan ka joogo diinta ilaahay alxamdulilah hadda meel fiican baa marahanaa maanta juskiis waxaan ku jirnaa 7 ceesan qaaf suuradda la dhahaan maanta akhrisanaya haddii meesha intii istaago oo la dhaho soo akhri la dhaho meeshaasay tal iga yeeri waan ka dhigan fartayd waan ka qorani madaxana waan ka akhrinaa alxamdulilah ilaahay waa mahad iska leh maxaan codsanhanaa dugsiga galaasyaha waa nagu cariiri oo way nagu yaryihiin taadi kale inay kalaasihii sida nagu yahaan oo kalaasyaha aan ku dhiganayna ceenkan ay yahaan oo sidan wax iska dulduleel ay yahaan wixiisaa anaga aan iska rabna aan sii rabna diinta inaan barino aan baranno oo heer gaarno aan heer gaarno waxa sidii walaashay sheesa wax nooga horreeya ma jiro bilcaan dugsi dhigata bangal annaka ugu horreyna 7 sanaan dhiganhayna dugsigan sidaan sheega haddii ilmo aan hana mar hore aan bogi lahaynba bilcaanaba haddii iska mashquulsan marba mar ay dhashay iyo mar ay xaamilo tahay ma ogi markaan kalaaskii sidan buu u yaallaa bilcaanta haddii isku imaadaan annaku cariir isku kor fadhiisanayna ma ogi waa wax 4 galaas iyo 5 galaas ee u baahnaan lahayn inaan noola dhiso haddii aan sii dhisan lahaynba salaadii waxba kama ka seyn waan iska jajabsanayo weligay alif ma jiidin waan iska jajabsanay alxamdulilah haddana maanta meel aan ka gaaray ha meel aan ka gaaray waxaan rabnaa
أنت هدا قبلها نوش يا جن هدا قبلها هنا أم بان أنا جن هدا إجن الحمد لله وح كلامك سيدراي فاسكير صدرت يا دومادة إسلامك أيان إنه أوبان ديجو أن ربا معلم يريد نجاح يستوهل كان سدح معلم إلى الله بام معلم أن أوبا هني ويران هالمعلم إنه معلم والله هيستا إلى وحوي مشكلة دي جرت معلم ماشي أن كوفر لنا ملها مركا دنيا مسلم ك يملوا البوم مسلمين تيكونوا ليهين وحن كعد سنينا إن أي معلمين تاس دقالة إنه كعبان وهذا أنا نقدر نلاك كعبه ونلا دقالة عن هلنو معلمين وقف سنة كرا مقالة بنقل ولا جه لكرا معلمين صوبت أيقو كلفتي أنا نويرنا وحوي معلم كلام وما هايو دروس تا أي واحد لغو برتنا ويرتاح أو جلاس يدنا ويريهين صدرت هذا وحن ليها أنت أنا تبر أولاده كوهره سكدرين مركز صدرت هذا وحن ربنا أمد إني أجدان إن جلاس يد اللي سيكورين ربو أرضا ده لسي كورن ربا نيجب إنه وسنجو جرين ده ذا الكي جن أنتي إن كبدن إن جارسيو إن جاء الله بإذن الله الكريم جلاسكي يوم علنكي أنت با لبذا علاه يسوي جهدي وأنتاس مسلمين تميلوا البيجو جان ضل يدبد با وحن كعد سنة إنا إن أرنتاسي أي كفيريان إل نحرس له هدونين علماء هاي آيات كي كو جهدي فإذا ذا إلا ذا هاي ندينتا إيه حدي وقف عمو هاي أو التوحيد كإسلامي ماذا يقولوا تيسكوا ينتهي وحن أقول باقينا هوش أصدق أقول نقصيها بدن إنه وح كغبته حدي ومركز شخصية دي سو وح أقول بحسن عيو وأسرع آخر دي سو أكاونت قدر صنع عيو يهدو أكاونت والدين تيس قدر عيو يهدو مركز إذا إنه وقف كلا وكبحنا إيه الكيس النول وشرعية وضعف رمواي وأنا ما أركت ودوين كأقول خير كبدن ولا جف عيد يستو مركز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.